بطة مانتا إنها جاية مانتا إنها جاية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهوريه الصومال الى المدن موسي بيح عبدي او غروسن اهميه ورباهينتو اي ولهدahay kobca horumarka bulshada iyo taguud ee qaranka Soomaaliland ayaa kormeer kadiisa ku gaala bixiyay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u kurgeliyay habsami u socodka hawlaha shaqo ee ay wasaaradda qaranka mas'uulka uga tahay. Markii madaxweynuhu soo gaaray xayndaabka wasaaradda warfaafinta, waxa ku qaabilay madaxda sare ee wasaaraddan ka arimisa. Waxaanu madaxweynuhu goob goob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay. Waxaana warbixino kala duwan madaxweynaha ka siiyay sida ay shaqadu u socoto iyo maraaxilka ay ku sugan tahay wasaaradda warfaafintu madaxda wasaaradda gacanta ku haysa. Waxaanay si xeel dheer uga warrameen sida ay shaqadu u socoto iyo waxyaabaha ay doonayaan in wax lagala qabto si wasaaraddani waajibaadkeeda ay kor ugu sii qaado. Madaxweynuhu goobaha uu galay waxa ugu xog warramayay mas-uuliyiinta gacanta ku haya, iyagoo u tilmaamayay shaqada waaxdani ay qabanayso, waxyaabaha ay u baahan tahay in laga taakuleeyo, iyo weliba mustaqbalka waxa ay maanka ku hayaan inay warfaafintu yeelato iyo sida ay u ekaanayso. Uganda laga dhigaysto ilaa iyo carabta iyo khaliijka waa 100 kilowatt. Markii loo waayay dayactir, nus baan ku soo celinay, laakiin nuskaasa Uganda lagaga dhigaystaa. Oo haddii 5 mirir aamusto Uganda lagala soo Kampala lagala soo hadlo, layidhaahaa Hargeysaanu joognay, maxaa ku dhacay? Waa qori oo haysto nin askariya oo bilaa rasaasa oo lidi weliba xadka difaac dayactiruma yaallo. China laga keenay dayactirkeedu waa qaali. Cid aqoon u lihina waa teltel. Laba shayba labadaba loo baahan yahay. Miisaaniyadda ama gargaar u doona ama muxuu ahaa u doona miisaaniyadu in dayactir fiican loo dhigo meesha, haddii kale ma shaqeynayso. Waxaana loo baahan yahay oo kale idaacad back up ah. Waxaan uga jeedaa markay tani ciladoodo mid la shido oo standby ah si aynan hawada uga maqnaanin. idaacad wal iyo adduun waliba uu leeyahayna. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in loo helo dad yaqaana oo waxaan loo tababaro oo lagama maarmaana. Aniga iyo xaajiga Siciid me Siciid Aamin, ya labadaa oder ayaa meesha yax araarara ilaa iyo shalay ilaa durhal waan ku dhex jiray. Muxuu ahaa waan waxaa noo qabta, laakiin cid haddii maanta ay shil gaari nagu dhaco idin keenaysa China u doonaysa, haddii kale Ethiopia loo doonaya. Dayac tababarka Ethiopia loo diran karaado inta loo diro shaqaalahan faraha badan ee wasaaradda jooga, lasoo tababari karaado dabeetana iyagoo wax yaqaana iman kara oo bedeli kara. Haddaana la bedelin annaga iyo tani waan isla dhiman. Waxa loo baahan yahay runta marka loo yimaado in si degdega dad loo tababaro, la-aanteedna wax ma shaqeynayaan, dayactirna loo helo, idaacadda backupkana la helo. Iminka idaacadaha FM2 ee qur-aanka iyo tan gobolladu waxay yaalaan gobollo badan, ilaa 6 gobol bay yaalaan oo kuwii hore ah, kuwa dambe oo dhammaan way ku sugayaan. Axmed Maxamed Filaniyo ayaa
لها سببته أوكاني واحد كلو تلو مشينا هكين يالا لح مشين بنو يالا مرينا حبط باكش قيسا شنطة كلو الفريان طيعتين مالها بهاليه محو أها دوغياشي أيان أمي كلوه بلو يبرسوغينا ما الله سيد لغا ألابت قولو دي محو أها مامو كهوري أفوين يوحي كوري dadka halkan oo kale ka shaqeeya ee shiftka gelaya ee ka shaqeeya waxay siin jireen caano liter caano ninku maalintii lahaa in kuma jiro naqaal aanibaha jirto laakiin nus liter rubuc liter looma waayo waxa loo baahan yahay in la xanaaneeyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya shiftka gala mid labaad askartaynu hadii aanay rafaasaysan qoriga wax ma tarayo xaqiiqahan marka loo yimaado waxa loo baahan yahay in dayactir loo keeno aqoon loo helo wax bedelo oo back up la helo وينا حال حالونا حصاونا دنت وحقنا وينا حال حالونا حصاونا دنت وحقنا أقرني وانو حول قلا مرتدان هرنا تلهفنا حقام تزاء في السنة هل كان ورق فقب النووي يبدحوين هل كان قلب وحي قلب وحي اللي انتا كمبيوتر كاسا يلا نقول ما نقول كتيفية تبغى كتيفية حبض أصل كيو جوجل وراك حبض أصل جوجل جوية مقال كذا كنا وضار كيسا هرق عصبة المشي كل شو قلنا يوينا نروح لقاتشنا نوار حبلا وهي نروح كل قاتشنا هينا نقول إنسانو دياري لي كل يوم سيرة دم لا ويسوار هاي سارو وود كتبنا باهدي وحنو قبلنا يوم لون كتبنا يجا سوار يسون دون ثانو نكشف قلنا لو لكن واحد ربنا سيس بدل الله صميم إن ضاين الصميم أضط واحد الجليو قلب في عنا ماشوا الله صميم سيا مرايد القطواي ديو مرايد وضنك وسارد الرفافينتو كارهان تي في جوا مرايد وضنك وماشوا يدون نيدت كي إنه كبدل له واحد كلو مدن بده حويله عن كاعط صلها وماشوا لو بحنت ميديا دولة دو بحني الصميم استيد ميديا براسي لوها وربحنت الدولة ده وأين قشة قينه een kan walu computer ka saayala halkan waxa aqal yar oo kale oo aan ku qabanno wararka waan doonayaa inaad soo aragto waxaan rabnaa in waxaan dhan la isu furo hadii la yiraahdo qorshaha wasaaradu oo studio wanaagsan laga sameeyo oo qalab wanaagsan loo helo waadii waxaan doonayna la dhameeyo ay la qabtaan waxaan isleeyahay si wanaagsan baa loo talaabsan karaya hadii aan meeshaan talaabsan la wax badan bedeli karmayo anagu imika dhiig baan ku wadnaa xoog baan ku wadnaa shaqaale wanaagsan baa jooga meeshan sasuun baa laga yara qaado berigi horan laana isla ma laga yara xumaatee laakiin waa meel fiican dadka si wanaagsan loo maamulo dad wanaagsanina way joogaan dad wanaagsan baan haysan laakiin si fiican loo maamulo bay u baahan yihiin adiga iyo garanay qaar kale dhalinyarada dalwaata runo dhuntay shoo odayay kuma yaray madaxweyne imika waad arkaysa inankan dabidiisa maabkan ku yaala waxa meesha laga doonayaa inay saddex afar meelood marka wararka marka barnaamijyada marka wixii walba mid walba inuu yeesho slogan kale oo kan ka gudwan marka waxaan imika ugu talagalay intan waa duminaynaa intani muraayad bay noqonaysaa soundkii oo kor baanu yar kicinaynaa ilaa lix kombyuter ilaa toddoba kombyuter baanu dhigaynaa oo war walba marku soo dhaco xitaa isaga oo warku socdo ayaa warka lifeka ee soo dhacay isla minitkaa sidii loo gelin lahaa waan isagoon brogaramka hore ugu jirin qorshahan ugu talagalay waa kuwa oo laga ballaariyay markay intuu yahay marka qalabeyn badan buuysana u baahan yahay iyo sidii loo bedeli lahaa digital looga dhigi lahaa waxa aan lahayno oo dhan waayo imika ma jirto arkiifyadu digital maaha meesha arkiifyadan way mari doonaa laakiin digital maaha waxay ku kala jirtaa cajalada kala duwan makiinadihi marka la isugu wareejin lahaa baayana loo baahan yahay iyo kaloo u baahan imika tv baa qorshaha ku jira wasiirku sidii sheegay iyo wasiirka xogeenada loo sheegay qorshaha wasaaradda waxa ku jira in la xoojiyo laakiin kulli wax waxay ku xulnaanayaan laqaale afar sano iyo dheeraad ayuu marasaa waa waxqabadkii xagga diinta iyo horumarinteeda ee madaxweynihii hore insha allah
adigana waxa laga sugay inkastoo aan waan maamulayda cadde quraanka hore imka madax wararka TV ga nahay laakiin waxa madaxweynaha laga sugay xaqii diinta idaacaddaas waa imka waan haysanaa 4 sano mar saa insha Allah ballaarinteedii iyo madaxweynuhu waa ka qabtay tartanka quraanka ee Soomaaliland inaad nar heejin noo gaarsiiso oo dhinacii horumarinta diinta imika aad u sii insha Allah dadaalo waxa ku shaqeeya shanta sano dhalinyaro dhalinyarta aan arkayna badankooda oo mutadawiciina Rafiiq Maxamed Soomaali Maxamed Gaabane 24 saacadood madaxweynuhu shaqeysaa idaacaddaas ma kala googoodo laakiin barnaamijyadeedu imika ma badna umurab badan dartood waxaan sii dinaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka barnaamijka su'aalaha diiniga aan soo saaray ka ahay iyo eedanada Ramadaanta markay gaadho ayaanu live-ka inta badan galaa tartamada iyo taraawiixaha qalabka madaxweynaha arkasa waa kuwii 5 sano ka hor ku dhawaad lagu furay rajo wanaagsan bay nageliyeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax guri barwaaqo wasiirka faafinta iyo Maxamed Muuse Abees wasiirkayagu markii noo yimaadeen waana mid rajo nageliyeeyo waxa ay insha Allah qalab ahaan iyo dhalinyar ahaan hawlwadanada ka hawlgala iyo barnaamij ahaanba waynu qaban doonaa insha Allah iyagana mas'uuliyiinta balankoodii waa ka sugan hadii Allah wada loo ogolaado madaxweyne khayr baan ku rajaynaynaa baahintii gudaha telefishinka qaranka iyo xaruntii idaacadda Qur'aanka Kariimka halka magu jawaab madaxweyne taas mid tarkaas kan ugaas baa la ilaahdaa waxa weeye waa madaxa satellite TV ga qaranka ay qaabilsan wixii farsamaa iyo wixii kale isaga ay noo sharaxi doona ilaahay ilaahdaa salaam shelfis alaabtan son kartoonka wuxuu kooranay maalintii halkan la abuuray qalabkii alaabsha lagu talagalay halkan jira wax wali lama tahleen in la abuuro shelfis inta loo sameeyo alaabtan sida loogu xiro isagaana sharaxi doona madax bale magaci waa ugaas mutabar weeye way gaabtayta ma saar qabay ha waga abuqad een absa tv qarsada qaybsa tarad kan haysta waa qaybsi dibadda horta markii hore waxa ilaa lagu mahdiyay markii hore waxa ahaan jirnay sub station oo waxaan sabayno thailand balaga sadaaj laakiin imika air station kale ku yaala tv da Soomaali ku hadla tv gana iyo kan Ethiopia iyo kan Soomaalida iyo kan Djibouti ba air station leh air station harunti iyo baahin kara baqdi xadiska een taas waa guul u gaarnahay inta aad wax weyn dambaysay sidii waad qadaraa laakiin air station umar dhawaa umar qalabto in air station lagu magacaabo waxa air station uu ku duwanaado sidii tan hadii inuu yahay alaabta si kartoonkaas waa kii lagu bilaabay 2009 isbeer baa isku jira khaanadii aan ku ridilaa waxa la hadda ma hayo ama meshii store-ki aan ku xiran lahaa laakiin 24 hours kale waa meel shaqeynaysa 4 saacadood aan saacad mid quraan baqti karin oo walo geeda baqti qalabka loo yaala hadii ma kaay wax xumaadaan ama ay cilad gasho backup ma laha hadan backup degdeg loo helo loo loo sameeyinina hadii cilad ku dhacdo mushkilad baa laga imanaysa oo electronic ah qalab backup uu u baahan yahay oo aad muhiim ugu ah marka loo eego baahinta laakiin xagga stationka waa stationka kaliya sida uu ku sheegay TV-da Soomaalida stationkiisu halkaysan yahay barigi hore Israa'iil iyo Thailand baa laga gelin jiray inta programyada la diro oo laab loo gareeyo ayaa xagga laga gelin jiray dabeedda arkiifidu way kan jirtay inaad dabeedda dib u soo degto imaka laakiin raggana ay noo haya wixii loo baahdana degdeg baa loo soo degaa wixii la gelin yahay halkaa laga geliyaa hadii khalad la'aan degdeg baa loo saxaa halkan uu arkiifida toban sano uu TV qaran ku jiray madaxweynaha tobankaasnaba ajaladahaasi weli wax digital looma bedelin waxa weeyaan saddexda noocba lagu shaqeeyaa ajaladooda war noocaa iyo noocaas oo wixii taariikhdii oo dhan ku jirto marka meeshu wuu buux dhaaftay wadigaarkay wax kartoon ku jiraa waxaan u baahanahay marka madaxweyne sida digital lagu bedelo waa kan qalabka soo kaliya baan hortaagay inuu wixii ba digital ga dhigo mugu waxaan meeshii dhulun kaasa wada qaadaya marka waa wixii mustaqbalkeena ficila meeshana waa qolka labada mitir waana kaydkii qaranka Soomaaliland waa arkiif yadi toban sanadood ayuu baa kiino yimaadaa macnaha ama wasiir noqdo
madaxweynaha noqdo staasunku midalba ka tegay midka nimka cajladahaya aniga oo diyaar baan macal aniga wareejinay maxamed muuse waxaan wasiirkii wuxuu wuxuu hadaysan halku soo wareejin waxaan kula madaxweynay halkan soo maaragtay waa muhiimadii wakiilka qaranka Soomaaliland marka muhiimadii leedahay inta qalbkaar baa loo baahan yahay madaxweynaha halkan arkiifyadii Soomaaliland maanta labadan jira nasiib baa horta kuwaneba wallaahi nasiibona waxa meel mar mid xunaad laa way hadaa shaqeyn kuna dad indhaha ay ku aragtay yaanu waa shaqeyn aniga ma aqri kale ugu rajinay waxaan hayba qal kale la wareegay yar baan u hayba qal kale la wareegay wasiirada uu soo gudbinay ee wixii awoodeeda ka baxsan kulli waxaan kugu soo bandhigayna wax weeyaan wixii awoodeeda ka baxsan hadii madaxdeeda la qabato nagala shaqeyso ee qalabayn bay u baahantay qalabayn badan buu u baahan yahay qaybtan iyo halkan halkan waa halkii laga qabanayo halkan dambe ee farsamada marka dhamaantii dib loo wado qolofrado loo hagaajiyo loo decorationkii wixii loogu sameeyo hadii la ilaahdo ayaa loo baahan yahay qalabayn badan ugu baahan yahay wadin aqrabka iyo buxmo ya sayidi lama hajiyo wadanihi wax qabata maanta inna hagaaye maanta inna hagaaye qolkan yar oo kombuyuutar labada kombuyuutar baa yaala qalabayn buu baahnaa badana qabadkudu wax muhiima weyn madaxninkii madaxda kaa waa ninkan mudane madaxweyne wakaaladda wararka ee Soomaaliland waxaan joogaa loo bil iyo 17 cisho bisha iyo 17-ka cisho waxaanu qabanay waxyaabo badan kow idaacadda raadiyorkeysa waxaan kusoo kordhinay war kasta iyo xog kasta oo wakaaladaha dibadda inaga sheegaan warka waan ku darnaa oo waan soo tirjinnaa hadday tahay kuwii safarada adigo waxdeen hadday tahay kuwa wakaaladuhu inaga qoraan haween hore u dabeysay ayuu kii dabey ku jiray waxa kalaanu monitor garaynaa wax kasta iyo eray kasta oo Soomaaliland laynaga qoro ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato waxaanu soo gudbinaa xabiiska wasiirka wakaaladdu waxay u baahan tahay institution aan doonayno inayn xoojino oo la adkeeyo oo laga dhigo sida taina ay Itoobiya oo kale shaqaalaha ka shaqeeyaana waa dad u jabsan oo u diyaar inay hawshii qabtaan laakiin qalabkii iyo imkaaniyaadkii ayaa xadidaya qalabkaasi qaarna wuu noo soo socdaa oo qorshahooyinka ku jiraayo waa la dalabo wuu socdaa qaarna horaantii si waanu filaynaa hubshan aynu ku jirno marka waxaan doonaynaa in xagga xogta iyo xagga warsiinta dowladdu hanin noogu noqoto oo wakaaladda loo soo dhisiyo qoraalka oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu telefoon kula hadlay maanta madaxweyne hebel waxaanu kala hadlay waxa iyo waxaa dadna annagu aanu xayno cabdillaahi fadal xogtii amniga wakaaladda warka soo casuumo oo aanu baahino waxaanu wax ku qornaa in toddobaadkii waxaanu qornaa 14 war oo ingiriisiya maalin kasta labada waray ugu waaweyn waxaan ku qornaa ingiriisi iyo carabi ha waxaanan u kala dirnaa websaytada ingiriisiga wax ku qora inantana waxa weeyaan ku-xigeenkaygii waxa kalaan doonnaa in wakaaladda u socda iminka oo 2-3 cisho gudahood ku dhammaanaya oon ka wada shaqeynaya wasaaradda websayd weyn oo 3-4 wax ku qoraya
oo qalaweysan saas tirteed oon kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad noogu timid iyana wakaaladda xidhiidh badan la yeelan doonto oo dowladdu ilaa madaxweyne ilaa halka hooseeyo warka aanu ka helo inta wadaninka warka meelaha nalagu soo casuumaa way yar yihiin oo nalagu soo casuumo wararka oon joogno oon dhacdooyinka in usoo taagnaano ayo aad iyo aad madaxweyne waadsan tahay radio hargeysa waa radio qadiimiya waad ogeyd madaxweyne waa radio ugu horey af soomaali ku hadla radio hargeysa waxaa hawada ku jiraa 11 saacadood 14 saacadoodba saddex af afar af baan ku hadalnaa carabi ingiriisi amxarig iyo soomaali radiogani inkastaanu helin imkaaniyaadkiisii muhiimka ahaa haddana shaqo xooga ayuu qabtaa iminka gobollada dalkeena oo dhan gobolka la yidhaaha sanaag iyo gobolka la yidhaaha togdheer ayaa f m t radio hargeysa ka hadashaa laakiin se idaacadda weyn baa gaadha dalka oo dhan laakiinse waxaa loo baahanyahay maadaama f m t ay ka kaleersan tahay short wafeka gobolka awdal gobolka sool iyo gobolka saaxil inooma yeelaan f m yo wasiirkana waanu gudbiyay cisho hore waana muhiim adduunyadan waa digital imika b b c ayaa ka maarmi weyday inay f m halkan dhigato iyadoo short wafe tedin leh oo 19 mitr ban leh oo 16 mitr ban leh because qofku intuu dhegaysanayo ayay time ba ku qaadanaysa markaa f m bay nagula baryay inay halkan aynu dhigataan inaguna waanu dhiganaa goboladeena f m yo kaleeru noqdo oo laga haga dadka waana meesha dalka laga hagayo madaxweyne waxaan kugu boorin lahaa inaad sidii aad u qaban kari lahayd hawsha ugu muhiimsan waxa weeyaan sidiinu idaacadda u gaadhsiin lahayn gobollada dalka inkastoo gaadhata short wafeka oo gobolka o dhan bay gaadhan ilaa east africana lagala soo hadlo haddana waxa weyaan variation bay samaysaa xilliga kulaylaha xilliga qaboobaha waa isbedeshaa tushush bay yaartaa waa short wafe waa laga baxay f m yada adduunyadu isticmaashaan taasi waa koon kugu buurinayaa jadwalka idaacadda ku shaqeysa waa kan oo kale waxay waa stable u dejisan yahay ma laha station shaqada warqad baa lagu qaybsadaa qof waliba wuxuu qabanaya halkaas ku taallaa oo in order weyaan waxaan jeclaa inaan kusoo tusay qalabka studiyan ku shaqeyno aada qaarna dhawaan aanu la keenay qaarna ay old yihiin sidii waxa loogu qaban lahaa backup loogu samayn lahaa soo xulay bal kuwa kharaabkaa ku horreysiyay bal kan fiican ku horreysiyay markaa kani waa kii u dambeeyay digitalka aanu samaysay laloo sameeyey waa ka idaacadda laga baahiyo waxaan ku shaqeynaa kombyuutarda awal hore maydhax baan ku shaqeyn jiray cajalad real type recorder baan odhan jiray oo dee ingiriiskii nooga yaalay idaacaduna way ka baxeen iminka kuwa kuwa waxaan loo baahanya in laga dhigo digital oo digital la wareejiyo markaa qayb baanu wareejinay qaybtii kale ayaa nagu cuslaatay sugaantii ku kaysanayd radio hargeysa inteedii badneyd way luntay xilliga dagaalkii ee deedkii bay luntay soomaalida waxay tiraahdaa 91 baa dagaal dhacay ee deedkiiba de dagaalku ilen soomaalida gurnimada gobollada somalilan ay rogmadeen deer oo raggii dee ka joogay ka mid ahaa madaxweynuhu waxaan 20,000 record baa lumay 22,000 oo cajaladood iminka waxaan halkan ku hayaa 5,000 oo cajalad wax ka yar waxaa halkan aan ku hayaa 5,000 oo cajaladood wax ka yar ayaa halkan ku hayaa 5,000 baan bedelay 1,000 oo ilaa intaa somaliland jirtay aan digital ka dhigay 4,000 ayaa kala harsan mogta lacag bay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay mashiine u baahan tahay qalab badan bay u baahan tahay markaa kuwaasna waxbaad lagala qaban madaxweyne studiyahaygan waxaa uu shaqeeyay 11 saacadood waa qalad inuu 11 saacadood shaqeeyo inuu isbedelaan baad kale oo kan oo kalihi oo la sameeyo laakiinse duruufta haddee noo saamixi weyday taaqulle waad la socon hadoo dhaqaale u hesho markaa waxay naga xunun acousticska ee sound proofka waa local made waxaa jira qaar reer meel oo dibadda lagu sameeyo de aadna codka u nuugi karaa markaa kuwaasoo kalena wasiirka waan usoo qoray in la bedelo oo bahaladan acousticskan laga bedelo imika si fiican bay u shaqeysaa halkani imika waxay duubanayaan barnaamijkoodii barnaamijka warka ay iska sii duubayaan.
مدن مدح ويني حال كان وحى ويان فلك كيد كهذا الكل شيء فلك كيد كهذا الكل شن كنا عشر دود إيه يا لي مبت إما قروا بلا ميرح بكا عشر دن ميرح هذا ركور كم بنكور يجيا كم بنجليا كان أمرك إيسو بيا أنكسو قاتا يعني بسوسا وش قاعد يسوي لي وحوين عجلة دن وحكوتشرة حس ساسا كوتشرتة أنا بريكورد كان درت بانكو هلايمك صدق حمرنا أنا أيام أقدر أنا يدبدا وزير كي هراء عداني دبتنا ولا سوي حبدا بلا سوي هلاي يونس كم بيت كلاي كانت كمهم كم سوي يبيني موقتاي وحنا لو جسوا شوي ورشدي سمين سوي كويس بدش ونيجي سلبي كاركسي waxa sameen jiray jarmalka iyo ingiriiska waa ferograph buu sameen jiray iyo noocan taska la ilaado imik waxa laga helaya Abu Dhabi ba la leeyahay oo san wararka waxa ino in dhowr mid laga helo oo real time recorder oo cad ka soo saari kara inta aan bahalada shirku dhaasi adduunkan laga waayin inaan dhowr mid dirsano ayaa muhiim ah san cad kooga soo saarno ajalada halka ay noogu keedsan oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dalka ee dambeeyay oo qodobadii gabayadii suugaantii Soomaalida oo dhan 74 ka hawa nabi amaan heesay nabi amaan 1974 bay soo gashay waa kuu dambeeyay weli ma koonin jarmalo waxa ka horeeyay kuu 69 kii ee madaxweynu bariga uu daaw yaraade kuu istri marka folkan waxaan u baahanahay in aad iyo aad looga shaqeeyo oo rekoodadaas inta la helo dabeytana dad imika ragii waaweynaa meesha ka shaqeyn jiray buu wada xagunsanayaa axmed maxamed baarud oo kale heesta marka sidaa loo saaro ama gabayga ama cod gabayaya ama khudbad nin hore wuxuu leeyahay waa hebel markaas aan ku bedeli ku qoyi jirnay lacagta waa lagu lunto waxa laga soo helay suuqa taali marka codka ku jira waa in la gartaa ya marka halkan waxaan fulin jirnay dad expert oo khubara ajaldan laqaajina yaa lahaa heesta kuma sameeyay khudbadaasi ahayd madaxweynaha kuma ahaa saas loo kala qoraa marka dadkiina waa yeeli doonaa wasiirkana warqada waa uu qoray waxaan ku yiri arrintan in horo loo gaaro yahay oo dhulka laga soo guray ya xasan maxamed yuusuf iyo cismaan daahir oo dhintay allah uu naxariistay ayaanu ka soo wada guray waxaan ciid waxba ma yeesho saasaan baad u tumaysaa uno bis iyada CD-ga iyo wax dhan iga ka wanaagsan madaxweyne marka waxaanu ka codsanayna inaad maxaan ku raadno noogu tala gasho in waxan oo dhan tala duubo taa la wada geliyo dibatana oo taa inanta ka shaqeynaysa taahana ahaada marka taariikhun hayno yaalaanu meel isku dhigano codkiinaan ka wanaagsan ma aha boqolkiiba shan ma aha runtii berigii hore ajalo may jira gramophone ba la isticmaali jiray waxa iyo taariikhdeenii iyo suugaantii iyo wixii kaydka aynu lahayn oo dhan iyo fankii way lumeen inta badan laba iyo labaatan rekoord baa lagu qiyaasay inta luntay inta la soo ururiyey waxa weeye imika weliba sidaa lagu sheegay dadweynaha laga soo ururiyey waa 5000 haddii kuwa aynaan maanta digital u bedelina way lumayaan taariikhdeena lumay sabab gelin berbera waxa idaacadda ugu weyn ee BBC da relay station-ka oo beriga ingiriiska dhowr iyo labaatan af oo bashtuuga hindiga carabiga beershiyanka waxa la waxaasoo dhan ilaa indiya lagu hadlo ayaa halkan berber moogta laga sameyn jiray relay station kugu weyn buu waa kan maanta iyo monitoriga waa kan Nairobi loo raray Nairobi loo raray berigii ingiriiska iyo ay islaayeenaan dawladda cabdirasaaq xaaji xuseen wiye ahayd cabdirashiid ma garatay NFD halkan monitorinkii ugu weynaa ay ku yaalay radio bulshi yaalay ilaa waan ka shaqeyn jiray loo raray markii lixda kilo isku tansaray oo mayna rayn ma qornay oo brinter oo dadahaydii loo xiray oo jiraayfkeenii madaxa banaanaa ee ugu horreeyey ee abriwaa iyo al-umma iyo intoo qarnay fredii iyo intoo la xiray ayaa muqdisho moogta loo raray marka waana taariikhdeenni waana taariikhdeenni dib u fahmay
waxa shaqeeya ka 400 oo waxa dhan u shidan iyo ka soo leerka kan oo leerka muxuu ahaa iftiinka wasaaradda u shaqeeya habeenkii marka dayactirna ma laha labada shood dayactir loo fadhaaniyo kooda 400 fadhiyaaba oo waliba wax yar ah looma hayo lacag looma hayo dayactir looma hayo wadadii lambar lahaa looma hayo waxa laga rabaa miisaaniyadda dayactirada tagolaha wakiilada iyo taguurtida saddexda in laga jaro laba mishiin oo cusub oo muxuu ahaa mid waliba 300 iyo kontrol ilaa 400 yahay oo degdeg loo keeno haddii kale way fadhiisan saydacaddu t v gu u fadhiisanaya annanoo la fadhiisanayna alada iyo mishiinada iyo spare partiskooda haddii solar time u shaqeeyo la heli lahaa wax badan baa lagaga faa'iideysan lahaa mudan madaxweyne halkan waxaa ka soo jeeda oo sandaqadaha adarkiisa waa deyrkii wasaaradda deyrka imika haddaad saa u taabato saas u ciiraya dad waa adiga arkaya madaxiisiina inay jiingadaha meedhani sidaa ugu wareegsay prosecurity haddii imika idaacadi timaado telefishinkii localka amba kii kalena aynu keenno mid walba wuxuu yeelanaya atiinaha iyo intuu isu tiro la egyayde waa yar haysaa marka giftinka koonaha berdhweyte waxaa loo soo qoray soolje in la siiyo halkaa dabeetana annagu waan dib baanu yeertaagna waxaan kuni horta la tashi badan baanu yeelanaynaa dalka wax badan baa meeshanna waxaa loo baahan yahay in la dhex galo oo la eego inta ay tahay marka annagu waxaan imika ugu tala galnay madaxweyne deyrkaasina in kor loo qaado dabeetana taariikhoodigiina lagu sameeyo laydhkiina lagu daro dabeetana loo abuuro laba lix meelood oo ciidamadu ay ka ilaaliyaan oo la koro oo ah hoostooduna ay meeshii ay fadhiisanayeen ay noqoto in kamaraduhuna ay ku wada xidhnaadaan oo goob wal oo la marayo iyo sideedii halkaa aqalkaa waxaa yaalay towerkaas mishiin baa yaalay kol la dallaca mishba towerkaa kol la hoosu soo dhiga cid alla yaala cid ka waramaysa saacadda aynu joognay mishiinkaasi meeluu maray iyo halkuu taagan yahay midna tooni ma jiro marka meesha security badanna way u baahan tahay waxqabadkeedu deyrka iyo securityga iyo ilaalinta waa lagama maarmaan in deg deg loogu abuuro madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi markii uu dhammaystay kormeerkiisa wasaaradda warfaafinta ku gaala bixiyey oo uu dhammaanba qaybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay gudagalay hoolka wasaaraddaasi leedahay waxaa iskugu yimi shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta uu naftooda iyo caqligoodaba u huray inay qarankoodan horumariyaan waxaanu madaxweynuhu halkaa kala hadlay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee madasha ku sugnaa madaxda sare ee wasaaraddan wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda t v-ga ayaa shaqaalaha iyaguna hadallo kala duwan u jeediyey iyo wafdiga kale la socda ee maanta wasaaraddeena soo booqday waxaan leeyahay soo dhowaada kelmad kooban waxaan siinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta cali maxamed cali agaasime kusoo dhowo madaxweyne waadna soo booqatay waana ku faraxsan inaad aan soo booqato waayo waxaad aragtay wasaaraddu xaaladeeda siday tahay qalabkay u baahan tahay cabashadii iyo cabanaya shaqaaluhu marka laga bilaabo mishir ilaa iyo soolartii aad soo aragtay haddaba baahiyo fara waaweyn badan ayaa yeela saasoy tahayna haddana shaqadu waa shaqo socota waa shaqo hari habeen socota waa shaqo aan lahayn aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo waqti inta lasoo galo waqtiga laga baxo laakiin mid waqti kasta lagu jiro weye qaybta satellite-ka ugu dambeysa labada marka ka baxaan saacad laba saacad ka baxda waxaa lasoo galaa qoladii radio iyo qaybihii radio-ga ayaa soo gashay
waxtarka si kasta laga shaqeeyo wixii dawladdu u arki jiray in la laga helo madaxweyne de maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinay qoraaladii aanu ku soo gudbinay ayaad indhahaagana ku aragtay waxaana filayaa in ay noqon doonto halka oo horeysa ee aad wax ka qabato sidii aanu sheegnay horan aan idinku sheegay dawladdani waa dawladdii dawladnimada xeerka iyo sharcigu ku reynayay laablaab ma jiri doono qof walba waxaa lagu abaalmarinayaa kartidiisa awooddiisa aqoontiisa madaxweynuhuna waa ka marag markaan idin leeyahay qofkuna ka soo gelayaa ma jiri doonto madaxweynahan ku soo dhoweynayaa waqtigaa nagu adag dee dadaal iyo waxa inoo ballana ballanta aynu halkaa madaxweynaha uga qaadno inaynu ku shaqeyno بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بأي سؤال ويسير لكن ما أنت أنا جاي فرحة يتعي يو شرف يو ماموس إلى أن هلك ما أنت روي ما أبو أو أن كروكوما تلك كشف هي وزيادة وفافيتا oo dad badan ama badankoodu waa dad dalkooda iyagu naftooda u hora ee aan wax dheefa keenin dadka halkan jooga intooda joogta waxaan isleeyahay maanta waxaa laga xus karaa da ahaan ugu weyn sahadi jabiye oo ilaa maalintan garaacsaday dad qaran uu ka hadlayay kuwa ugu da'da yaryaraa iminka shaqada bilaabayna waddadaas u baahaya maynaan maqal weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad in taariikhda u raaco hodan ka noqday hawshu qaranka wahay oo caruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay warameynaan maqal laakiin waxay uga tegay wax ka weyn markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo ama weyaha ahaado ama maamula ha ahaado ama abwaan ha ahaado ama fasalmayaqaan ka ahaadee dadkii wasaaradda waafadka ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oona waxu taree aan la fiisiya qaliskiisa kula waxu taray tusaale markaad cabdillaahi qarasho maqasho maxaad xusanaysaa maskaxdaadu maxay samaynaysaa markaad xuseenow faarax maqasho maskaxdaadu maxay samaynaysaa markaad mustafa xaaji nuur maqasho maskaxdaadu maxay samaynaysaa markaad tima cadda maqasho maskaxdaadu maxay samaynaysaa raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas isku daada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeyeen ama danta qoyska uqoodoo ku ekaa dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummaddaba wax wanaagsan oo la furida u qabteen marka haddii wasaarad ahaan dadkiina hawshan ilaahay u diray ilaa idinku soomaalidaan dirine ee ilaahay kartida sii ama abwaan ha halaabuo ama ha heeso ama bataatilahaado ha toosiyo ama wariyaha ka ahaado ama maamulaha ka ahaado ama farsamayaqaan ka ahaado ila waa awood ilaahay disooyada ka istiraaye dadkiina awood daalehe maanta ka shaqeeya noole joogo haddii marka bararka qaarkood ee aad xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado ama maalintii aad rawaxday adoo gaadhle baabuurkooda dhaafta adoo isagoo qaranka u shaqeynaya ama inay yaroo war doonaya aroortiis waa quraacan ilaa labada wareegeysta ee wadaacadda soo gaari ka dhawaado ha cadhoonin oo hays canaanani ha moodin inaad qaad ku jirto waxaad isaysaa qarankaagii saacada aad qaranka siisay ummaddaadaad waxu tartay qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacadda xabad sudhigaayo ku dhaawaco ku naafaa qaar kula midaa jira oo jibo banaan taariikhdutaa ma qariso ummaddaadu qaranaysataa marka dhibaatooyinka wasaaradda haysta dadka ka shaqeeya ama xanuunta dadka ee dhaqaale
مرضى سياسية حزبية دولة حتى يروح يروح في عدو هذا شو صفيتها موقع لسان جميعا هيستا كفتر كقرآن سهل يرو نمد هلا دورو خلاف كلا حشيو سهل يرو وزارة الحق بالقول خلاف كنا رمائي وحب شعله إلى رم قالوا إلى وحين لو ميستين هذه آه أدوام ستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا إنتاس أيو كوجي برنامج كانوا قد يارنا كورمير كيما دحوينها سومالي لانو كويمي وسارد ورفا فينتا داقن كا ايو وعي قليتا جمهوريه سومالي لان انتا نكو كل منو برنامج كانوا كلا واحن ذكو دافينا غران كاقا اشاقه سيو هرمرو قارو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موقع تعبك يوم القى قرو مركز سويا.